weerarkii kuliyadda jahalsiyad oo ay mas-uuliyadiisu ay sheegatay al-shabaab ayaa waxaa fuliyey qof isku soo xiray warxaha qarxa kaasi oo gudaha u galay kuliyadda jahalisiyaad xilli ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka gaar ahaan guutada afar iyo tobanka oktoobar oo fadhigeedu yahay magaala xabeedka marka ee xarunta gobolka shabeellada hoose ku dhowaad soddon askari ayaa lagu dilay weerarkaasi halka ay ku dhaawacmeen in ka badan lixdan kale oo ku sugnaa xarunta la weeraray arrintani waxaa ka dhashay tuhun xoogan maadaama su-aalo laga keenay sida ay al-shabaab ugu suura gashay inay gudaha u golaan kuliyadda jaalisiyaad oo ah meel amnigeedu si weyn loo ilaaliyo ayna ka fuliyaan weerar nuucani oo kale ah baarlamaanka iyo golaha wasiirada soomaaliya ayaa dhankooda aad u cambaareeyey weerarkan waxayna dalbadeen in la baaro qaabka ay wax u dhaceen si gacanta loogu soo dhigo ciddii ka dambeysay iyo kuwa fududeeyay intaba haddaba falankeeya maxamed xaadir nuur oo shabeelle la hadlay ayaa aad u dhaliilay qaabka ay dowladda soomaaliya ay ku wajahday baarista kiiskaasi waxa uu sheegay in wasiirka gaashaandhigga soomaaliya ee isalay hortegay baarlamaanka ay ka muuqatay mas-uuliyad darro ah in uusan xil iska saarin kiiskaasi waxa uu tilmaamay in dowladda soomaaliya looga baahan yahay in la caddeeyo qaabka qaraxaasi loo geliyey xirada oo uu sheega inay ka mid tahay meelaha sida weyn loo ilaaliyo amnigeeda horta weerarkaas wuxuu ka dhacay meel dadka soomaaliyeed ay aad ula yaabeen habka u dhacay iyo qaabka loo agaasimay iyo dadka ku dhintay intaba dadka soomaaliyeed may jeclaysan tacsi badanna waala diray aadana daan loogu xumaaday wiii alkaaska dhacay marka dowlada eletrkeeda dee waxay ku fiineed in markiiba ay jawaab deg deg ka bixiso gurmad ka xoog badan waaa meesha ka dhacay biiso laakiin xoogaha meeshaas markii laga fiiriya waxaa jiray xoogaa in wax badan la fuudeystay ooaanyn wax badan oo aan sa ahayn a meesa ka dhaceen itaa marka waxay keentay in dad badan ay shaki galaan oo shakiguna uu maanta ka mid ah in waiir gaashaandhiga soo horistaaga baarlamaank uusan ku bilaabin kulankiisa tasida meesha ka dhacday o askarti somaaliyeed dalinyar ubadnaa meeskubaabaa ae ahaateeoaaafturki dadaa badan bay amaysay oo qlyihi lagu eedeyya klg sidaa aada warbaahintiina hadda aada haysaan dadka soomaliya odhanna loo soo bandhiga e gacantaa lagu dhigay e dad badanoo la eedeysanayaala hadalkan ayaa imaanaya xili u isasoo tarayo cambaareynta xooggan oo ka dhalatay weerarkii dhamaan kuliyadajaalasiyaaday sababay khasaaraha xooggan ee leh dhimashada iyo dhaawaca iyadoona madaxda ugu saraysa ay ku baaqeen in baaris dhab ah lagu sameeyo kiiskaasi kudooro xirmada bila nlmitd- aeega dhamays xawaaro sare iyo qimo jaban ku shuba shan iyo toban doollar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahgal ibrhal afargees